gaarihii qarxiyay ee ku sugnaa xirada Nashville ee maalintii Christmaska ayaa laga yaabaa inuu ahaa qarax ismiidaamin ah. Saraakiisha fulinta sharciga ayaa laga soo xigtay, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanka. Gaarayaasha waddada ayaa kadib markii ay dad laga helayo meel u dhow goobta uu qarax xoogani ka dhacay, qarax ayaa dhaawacay 3 qof isla markaana carqaladeeyay nidaamyadii isgaarsiimaha iyo 4 gobol oo kale. Ma jirto ilaa hadda wax ujeedo ah oo loo qabtay qaraxani, mana jirto cid weli sheegta in ay ku lug leedahay qaraxani. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.